Barasaabka gobolka Daadmareer ayaa waxaa shahaaday sharaf ku maamuusay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Daadmareer, kaasoo sheegeen inuu ku mutaystay shaqadiisa muddadii uu xilka hayay, isla markaasina ay u garteen inay guddoonsiiyaan shahaada sharaftani. Waxaana kulan wareed loo sameeyay arrintaasi kasoo qayb galay, waxaana ugu horreyntii halkaasiba ka hadlay isduwayaal xildhibaano, caaqilo iyo haween, waxaanay ka marakaceen barasaabka gobolka Daadmareer iyo waxqabadka uu ka geystay gobolka Daadmareer muddadii uu joogay. Nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmareer, maanta halkan waxaan ka marakacaynaa oo aan ka markhaati furaynaa barasaabka gobolka Daadmareer Axmed Diiriye Cabdillaahi muddadii sanadka iyo 7 bilood ee uu meelo joogay gobolka inuu wax badan qabtay. Barasaabku gobolku wuxuu hirgeliyey oo uu fuliyey in uu shaqeeyo sahaminta shidaalka, waa inuu ku guuleystay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dadka xooluhu ka baxeen siduu barasaabku xilligii adkayd ugu gargaaray, ayaan ugu mahadcelinaynaa, marna lama ilaawi karo. Xaflad lagu guddoonsiinayo barasaabka gobolka shahaado sharaf lana soo qalgaariyey, ama waxgarad ha noqoto ama dhalinyaro ha noqotee, loo gartay ayay daarin tahay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa barasaabka gobolka waxqabadkiisii, xilkasnimadiisa. Halkan barasaabka yacnigii waxqabadkiisa, taliyaha qaybta, wixii ay qabteen waa maragmadoon. Aan odhan karaa aanu nidhaahno waa nasiib, magaciisa nasiib baa la yidhahdaa barasaabka. Waankanahay ku faraynaa haddii uu madaxweynuhu aad wakiilka nooga ahayd ku yidhi baahida gobolka lagu soo dhiibo agaasimayaasha xabad xabada ah, de barasaab awood baad u leedahay madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtay? Maxaan kugu dhahday fuli oo shaqaale hoosaadkii head agaasimayaasha la shaqeynayay awood baad u leedahay madaxweynaha ka soo dhame? Haddaan waxaa ahaynahay bergii hore barasaabadii hore run ahaantii xagga nabadgelyada hadday tahay iyo hadday mashaariicda imika ahaaxi laga wada tahayba aadna looma soo gaari jirin. Tii barasaabka gobolka Axmed Diiriye Cabdillaahi waa barasaabkii ku suntanaa mashaariicda gobolka iyo waxqabadka gobolka. Waxqabadku isma qariyo oo kolleyiin markaan gobolkeennan eegno ama xaruntan gobolka, waxa weeyaan sida markaa isduwayaashii iyo dhammaan shaqaalihii kala duwanaa ay konstantiga u yihiin, markaa joogtada u yihiin ayaad ka arkaysaa. Waxa uu barasaabku nasiib u yeeshay mashaariicda faraha weyn ee gobolka ka socota ama ka hirgashay intii uu joogay, oo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarinta biyaha oo tira ahaanba 3 ceel oo aad u dhaadheer, mashaariicda beeraha ee deegaanka xaaxi. Barasaabka gobolka Daadmareer la guddoonsiiyo shahaado uu mutaystay sharafa. Ugu dambeyntiina waxaa kelmadaha mahadnaqa halkaasi ka yidhi barasaabka gobolka Daadmareer Axmed Diiriye Cabdillaahi: sharaftan aad guddoonsiiseen waxay noqonaysaa dhiirigelin, waana ku ammaanantihiin, waanan idinka mahadnaqayaa. Waxayna noqonaysaa inaynu hore uga soconno oo waxqabadkii gobolka aanu labilaabno sidii aanu awalba u wadna uga shaqaynaynay, iyo si ka fiican aanu hawsheedii iyadoo waajib qaran ay ahayd aanu sii labilaabno. Sabaad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.